كل عام وانتم بخير، عيد وناكسن، عيد مبارك تمام امه المسلمين في امه الصوماليات مالو بعدين كجيتان، عيد مبارك، عيد وناكسن، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. halkan aan ku suganahay waa garoonka kubada cagta ee waamay magaalada Kismaayo. maanta waxa salaada ciidul fidiga ku wareegay boqolaal shacab iyo mas'uuliyiin dowladeed kuwaas oo si isku mid ah isugu hambalyeeyay dalashada maalinta ciida. hadaba qaar ka mid ah bulshada garoonka ku ciidaysa oo aan la dhexmarnay mikrofoonka Dalsan TV ayaa la weydiinay dareenkooda iyo cidda ay halkan ka salaamayaan. hadaladooduna waxaa ka mid ah sida tan: maanta weli joogna waa isbartiyada, si ahaan loo yaqaan waa beerta lagu soo ciido maalmaha ciida. waxaa maasha allah halkan ciidiisa hambalyo idinkugu soo dhaweynaya. waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam maantum bikhaar dhammaan reer Kismaayo. waxaan leeyahay anigoo ah Faawima Cabdiqaadir, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhaar, taqabal allah mina wa minkum saalix alacmaal. maanta waxaanan si fiican ugu yidni degmada Kismaayo, dowlad goboleedka Jublan. maanta waxaa weeye si fiican baa loo faraxsan yahay, si fiican baa loo yidhi dhammaan shacabka. waxaa weeye maanta waa farxadooda aad bay shucuubta aad bay u wanaagsan tahay. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. waxaa ka mid ahay dhalinyarada maanta ku ciideyso magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka weyn ee Wami Stadium. dhammaan bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta kulligood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. markas waa joogtaan nabad ku ciida ayaa leynahay. sidoo kale magaalada Kismaayo maanta si nabdoon ayaa loogu ciiday dhammaan goobaha ciida lagu tukanayo. dhammaan waxaa salaamaya asxaabteeda, familkeeda, dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, ciid wanaagsan. ciidan ciideeda dhawaaqo iyo basmasha allah nagu gaarsiiyo. waxa weeye waa maalin ummadda oo dhan ay soo baxeen, waa maalin farxadeed. xaqiiqdii aad ugu faraxsanahay Kismaayo waxaa ugu ciiday nabad, barwaaqo iyo bashbash. waxaa naga soo dhammaatay bil barakaysan, bil cibaade ahayd baa naga soo dhammaatay. waa soo cibaadaysanay, cibaadadii ilaahay naga aqbalo. waxaan leeyahay dhammaan inta muuqaalkeeda iyo maqalkeeda taqaanaba dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. ciidan ciideeda bawaaqo iyo bashbash allah nagu gaarsiiyey. ciid mubaarak, ciid mubaarak. muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan muslimiinta Soomaaliya, waxaan halkan aad ugu salaamayaa dadweynaha reer Jubbaland, khaasatan Kismaayo. waxaan ku suganahay garoonka Kismaayo, Wamo Stadium. waxaan halkan mataqaanaa aan ku ognay salaada ciidda ah aniga iyo faamilkayga. waxaan arkayaa dadweyne aad u fara badan oo kumanaan kun dhan, mataqaanaa ayaga iyo faamilidooda waxaa wajiyadooda ka muuqato farxad aad u badan. ilaahay baa mahad iska leh soddonkii Ramadaan, mataqaanaa si amni ah, si wanaagsan ilaahay noogu soo kaamilay iyo caafimaad. waxaan leeyahay kuwiin laga aqbalay allaha naga dhigo, soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay quluubtooda ilaahay hasku, mataqaanaa hasku keeno. kulli caam wa antum bikhayr. soomaaliya oo dhanna meel walba ay joogaan waxaan weydiinayaa ciid mubaarak, farxad ku ciidi barbaaris insha allah. maantana waa maalin weyn oo su-aanta si weyn loo sugaayay. waa ciidulfidri oo islaamka dhan maalin weyn u ah, oo maalin gaar u ah dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogaan. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr leeyahay. ilaahay ciidan ciideeda si wanaagsan, anagoo faraxsan, anagoo caafimaad qabna ilaahay hana gaarsiiyo. inta ciidan ciideedii hore nooleed oo hadda dhimatan, ilaahay waxaa ugu bareeyaa inuu janadiisa firdowsi ka waraabiyo. waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed. waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. waxaan u rajeynayaa ummadda muslimiinta ciidan ciideeda kale inuu ilaahay bashbash iyo barwaaqeyn u gaarsiiyo. waxaan halkan ka salaamayaa qaraabada, ehelada, dhammaantood meel ay dunida dafaaya ay ka joogaan. waxaan leeyahay ciid mubaarak. maxamed ibraahim, washington, raadiyaha iyo tv-ga Dalsan, magaalada Kismaayo. baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
وحبيك بالله ذا حدود ألهين وبيلي بغر كبد عكتر بيلي بدح إميدك بودن وسكر لي ملابه عشان تقرأ دونك كل اللي ما أحلقت بيلي هو بريمير ماستر كار أي سوري وهي واسم حبيب سك إلو حدودها كو أديقو بريمير ماستر كار كوب كستو أو الدنيا كجوكتو خدمة الله